wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed madaxda hay-adda FAO madaxda hay-adda PLOCO am correct mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka joogta runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Afrika oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 2006-kii 30 sano ay ka maqnayd dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha ee federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhoba u tahay sharaf taariikhiya waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waa ruwada jeedaa waana laga hadlay sanadkii 2020 horaantiisii waxaa mid guud oo caalamka la wadaagnay oo COVID-19 aafa iyo mid gaar ah oo Afrika inteeda badan aan la wadaagnay wadamo kale ay dhici karto oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay waxaa Ilaahay mahadiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami qaybna ay ahayd heer gobol rijinka oo dhan in la iska kaashaday oo arrintaas aan ku koobnay degaan gaar ah ama Soomaaliya gaar ah ee ku kooban ka ballaaran wixii halka kasoo gala badda cas wuxuu u gudbaa sida la sheegay dalalka kaleeto oo dhan ee Afrika waxaa dhici karta inuu inta hadda la qodana la sheegay inuu kasii gudbo laakiin inta hadda la joogto ururkan intaan 9 wadan baa ku midaysa oo runtii ah meelaha Afrika inteeda kale uga gudbo sida aan filayo dabcan xaruntan waxaan rajaynayaa dowrka loo dhisay iyo hadafka laga lahaa inay gudato maadaama ay tahay meelaha Soomaaliya uu kasoo galo ayaxa marka uu ku imaanayo hijrada ama geediga santarkan inuu noqdo meesha ugu muhiimsanayd ee lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa kontroolkiisa iyo ciribtirkiisa marka ugu dambeysa intaba waxaan runtii Ilaahay mahadiisa qabsoominta mashruucan muddada kooban inta ka dhiman maadaama si rasmi ah ururkii looga mid noqday waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inay si sahlan u socon doonto dabcan mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo heer federaal waxaa la rabaa inay gacan buuxda siin doonaan haddii ilaahaydno sidii ay santarkan oo isagu ka baxsan heer Soomaaliyeed sida halka laga sheegay oo heer gobol ah gobolka geeska Afrika ama East Africa in caawinaada dowladnimo ay inooga baahdaan inaan la garab istaagno haddaan Puntland nahay waxaan ballan qaadaynaa si aafadaas ummaddeenna looga qabto oo ah ummaddeenna weliba noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta labadiiba wuxuu ku yahay halis wax kasta oo facility ah oy u baahdaan horena waa u siinay haddana waa la garab taagnaan doonaa maxaa yeelay wadanteenna ku jirta cid u danaymeen runtii wasaaradda
waxaan rabaa inaan halka aada uga xuso ilaahay u naxariistee wasiir ismaaciil gamaadiid oo aan filayo markii ugu horreysay siduu ii sheegay maadaama ururkaas soomaaliyana ay ka baxday ayah muuqda oo hadda la aadan uusan jirin ahamiyadba lama siin jirin kulankii ugu horreeyay addis ababa ayuu waagaas yidhi inaan halkaas tagaan rabaa maadaama horey khabiir beeraha uu ahaa xiriiradii ugu horreeyay ee soomaaliya isagaa la sameeyey dabcan wasaaraddii iyo isagoo iskaashanayana waxaa lagu guulaystay in centerka dhagax dhigiisa isagaa goobjoog ka ahaa la unaxariistay runtii xaruntan wuxuu ku leeyahay taariikh suntan iyo howlihii uu ka soo qabtay waxaan rajaynaynaa inuu uu si functional ah uu u dhaqan geli doono dabcan xaruntu waa xarun center ah laakiin maadaama ay qardho ku taallo waxaan jeclaan lahaa dhismahan inaan ugu magac daro gamaadiid waxaan rajaynayaa dabcan wasiirka iyo labada wasiir ku-xigeen ee maantana la jooga wasaaradda iyo agaasinkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta runtii si hagar la-aana ayaa loo shaqeeyay oo markhaanti ka ahay dowlad ahaanna xataa inta gargaarka qeybtiisa una soo gaarin annagoo tabarteenna yarayd ayaa haamihii ugu horreeyay lagu buufinaya annagaas ku tashanaa heerkaas maxaa yeele waxaan ogeyn dhibaatada uu geysan karo mustaqbalka fog maanta ma aha inuu dhammaaday laakiin waxaan ku faraxsanahay in diyaar loo yahay maalintaas waa lagu kadiyey wax qalaba looma haysan wax aqoona looma haysan centerkaani ma jirin ururkan xubin kamaan nahayn waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabo kadis ah sideedaba ayaamaha iska maqnaado laakiin rijinkan iyo waa mar walba uu iska imaan marka stamba in lagu jiro mar walba ayaa muhiim ah runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda kasoo qeyb gashay faw iyo hay-adda d l o c iyo inta kaleeto oo mas-uuliyiinta soomaaliyeed halka joogta imaanshaha halka yimaadeen iyo ahmiyadda ay siiyeen mashruucan oo runtii ah mashruuc heer gobol ah dowladda soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqeyso keliya waa inay rijinka oo dhan la shaqeysa maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho macno kale oo ay leedahay ma leh bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya ama caqli ah ha noqoto ama cilmi ha noqoto ma jiro waxaan u baahannahay inaan dowladnimada soomaaliya si midaysan u wada dhisno ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto waxaa soomaaliya dowladnimadeeda baabiiyey waxa weeye nidaam xumo musuqmaasuq ku takrifal ku danaysi gaar ah iyo kala qoqob aragti siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay mashaariicdii bani aadamnimo iyo kuwii adeeg puntland waxay u tallaabsatay in nidaamka siyaasiga ah hore uu sii socdo waxay furtay nidaamka axsaabta badan oo dhowaan ka qabsoomay saddex degmo hordhaca waxaa laga gaaray guul weyn waxaa laga bartay casharo badan waxaa soo baxday meesha aragtida siyaasadeed lagu tartami lahaa in serviskii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay waxba kala qarsan meenno in kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo in lagu kambeyn gareeyo hadhowna waxaan ka baqaya ayaxa lagu kambeyn gareeyo khatartiisu leeyahay marka waxaan u baahannahay adeega waa adeeg cid gaara ma leh cid kasta oo ku nool ama soomaali ahaato ama ajnabi ahaato wuu wada gaarayaa inuu wada gaara rabo marka tallaabooyinkan wada jirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato khibradda lakala qaato la ysgarabsado
استديو سيدي طبعا من ضمن بوكسيحية بنتلان صومالي لان madaxda afrika ka timid oo runtii wadamo kala duwan afrikaana ka yimid iyo soomaaliba inay iska wada kaashato waxa rijinka khuseeya waxa soomaalidu khuseeyso inay iska kaashato waxa state-ka khuseeya state-ka iska kaashado hay'ad walba hawlaheeda ay si wanaagsan u gudato runtii way mudnayd centerka noocaan oo kaleeta ah oo aan filayo noociis 30 sano kadib haddaana khaldanayn سنتر هير جبل صوماليا أنا هادو كم أوجي أنت عن حسوسنا سجا كوة سان فيلاي مركا وفرحة جارة هي نصيب جارة يقربها شيء يو سبب تقوها شيء نما هل يحج على يو أبا المارينة لوكيشن يكوت على أصوا باي إن النقطة ماشي دجال كل غادلة مركا إن شاء الله صاحبك عيمه وحوش يجا يا تغرضوا تقال ليها نوع كاقف في رنيني كاي عليا بي راهق بسو قاري دوران إن شاء الله وركا دايتا انكفت النوعي أي حد انتم حوكا عنا وركا حتى انكو قسو الدين حبوك وغاري مايا وركا انا كاي عليا أي الله روح إن شاء الله وانا لو في اللام دونا هدي لا ما لسكا عشان دونا لكن بها الغابة الآب خطروها ما سهلنا والله ركت المانوية دول مركو يمدو ضرور بعمودي سن جوريس وحلا لا دجال لا بكره ما هو أف إلهي النجاح يو لكن إن شاء الله كورتجيس أبدا وما سنتين مرلبا لا يعني ما دعينا يا وزير كا يو ضد كسر شقي رنتي يعني حب ما ركت اسمها يو شر يو مشروع عمبا